iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga ucud ay isugu soo baxaan taageerayaashiisu fagaarayaasha ayaa musharax khadar axmed cumar oo ku magac dheer khadar nuur ahna musharax u tartamaya golaha deegaanka degmada hargeysa ayaa waxa uu soo kormeeray xafiisyada uu ku leeyahay degmooyinka magaalada hargeysa halkaasi uu taageerayaashiisa uga khudbideeyey isagoona ku codsaday in 13 May oo ah maalinta ay qabsoomayso doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ay siiyaan codkooda. Waxaan aad iyo aad ka mahad celinaynaa aniga iyo waris Xuseen Ciige waris Doobaale sida qiimaha leh ee aad noo garab istaagteen ee saacadda iyo bacdka kulul aad noo garab taagan tihiin ee ilaa saaka ilaa iminka aad garabkayga taagan tihiin. Habaalkiina ma koobi karno. Jazaakum allahu khayr. Xaafaddani waa xaafaddeennii, waa xarunteennii, waa xaafaddii Xawaadle, waa garoonkii Xawaadle. Qof walba waa garanayaa ilaahay idamkii. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garoonkaa Xawaadle aanu taageero mugyo xoogaba ku bixinno anigiiyo warisba. Waxaan isku dayi doonaa shaqada iyada ugu horreysa inay noqoto inaanu garoonka roogii aanu soo dhigno haddii allaydmo waxaynu taagannahay board garoonkani waxa weeyaan haddii la qurxiyo la hagaajiyo waa garoon heer caalamiya. Sidaa daraaddeed in badan baa la hakraday haddii alla yidhaa annagu hakran mayno. Shaqada iyada ugu horreysay noqon doontaa anigu khayr ahaan musharaxiinta kale waan ka nasiib badanahay. Waxaan kaga nasiib badanahay musharaxa keliya ee ay isku sidkan yihiin ee ay lamaanan yihiin waxa weeyaan dumar. Anu waxaan wataa codkii haweenka Soomaaliland oo dhan. Aniga farxad gaar ay tahay inay waris garabkayga taagan tahay. Run iyo xaqiiqna waan ku faanayaa. Dadka ugu badan ee codeeya waxa weeyaan waa dhalinyartiina iyo dumarka. Waa labada qodob, labada qof ee laga faa'iidaysto ee marka la doonayo codun loo yimaado. Haddii la yidhaa aniga iyo waris waxaanu noqon doonaa labada qura ee si rasmiya u matala ee idiin matala, si rasmi ee idiin matala haddii la yidhaa, ee ka jawaaba baahiyaadkiina aasaasiga rasmiga ah. Waxaan u sharaxanayaa anigu khadar ahaan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaan filayaa dhammaantiin inaanu ku faraxsanayn. Haddii la yidhaa waxaanu ka yeeli doonaa magaalo aynu ku wada faraxsannahay oo aynu sideen ugu faraxsannahay noqon doonto inaynu ka shaqayno baahiyaadkeeda aasaasiga ah, biyo inaynu helno inagu filan, caafimaadkeena ka shaqayno, wadooyinka ka shaqayno, magaaladeena qurxino, fayadhowrka hagaajino. Haddii alla idmo ilaahay nagu guuleeyo waa ballan annagu ma nihin qaar u shaqo tegaya oo xoolo ka doonaya oo xoolo iyo wax xaaraana ka doonaya ee waxaanu nahay dad dar ilaahay u shaqaynaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad dar ilaahay igu codaysaan anigii warisba oo aanaynu wax kale noo eegin. Anigiiyo waris ma nihin musharixiin jabada ugu buuxaan, ma nihin dad xaaraan iyo xoolo umadeen cunitoona, ma nihin waxaanu nahay adeegayaal bulsho labadayaduba. Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5TV, Hargeysa. Jumbo, sirtu waa dhandhanka.